السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتي سلام كان يدكو سلام يا مركوبات وحيد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وياه ميول بيتو ديدو كيس وقتين شير قرية قارسية بيج كلتة آذية وبال رمضان مش رمضان بان كجرنا ولي بدمات كذي عيد وسبت ذا سيدو اللي سكون راعي إن شاء الله دو إلى إرادو وحان ربانا دور غضب كهد لكلي وان آد أترى بدنين oo gaaban waqtigeedu ku dheeraan maayo bisha ramadaan in hadda ku jirno ana duqbulo laba jeer miya ha laba jeer kaliye ayaa soo galay live labada jeerna waa social media drama fiican oo qurux badan ba galiyay een drama ka kiciyay ba wali si socday la hadda I'm proud I'm good waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadii nolol hadaan anagu ama dadka dawladda jecel اما دادك عالك الصوماليين اذياتك اجعل هدارنا ارتبش رمضان وا احتراني وا رسبكت قراني قرالك واجو جني لايف كي فرحة بدنارة واجو جني نمكي اسبارة قروبها يا نمكي مرغان سرا مرغانك دي مرغانك مرغانك كجري بيش رمضان يا فيسبوك كسوفا كدين بلغيست bishii ramadaan ayaa waxay ku soo fakadeen ay ku soo yaaceen social media siyaasigoodi koodi wala slaantoodi fiyowid islaantoodi fiye facebook galay wada taageeyay waana bil ramadaan dhageysatay war soo dhawaada si shar garay aadiyad waana bil ramadaan baa lagu jiraa hadalkayga aad u dhageysatay bil ramadaan nin walba waa cibaadeey sharaya nin walba waxa weeye ilaahay buu baryaya nin walba akhar u shaqaysanaya فيصل على ورابا سوشيال ميديا دحتاج شيخ شريف با سوشيال ميديا دحتاج كوودي فيوايا كوودي والله يا سوشيال ميديا دحتاج ورمانا بقينا وان حشوني هدانو نهي ددك الدولد الجعل هدانو نهي ددك على كبلو قيل أشهدو هدانو نهي ددك الصومالي نمدو ويكو انتاي بشر رمضان داد اسلام با نهي داد مسلمة اوتو كدو اقيش اوتو كدو oo ilaahay u soo ma u salaadaan nahay waan ka xisoonay bisha ramadaan cid walba waa dhumatay idinku waxa weey facebook ibay soo fariisteen xasan sheekh maxamuud sawirkiisii baa la soo qaaday amirka umadda soomaaliyeed mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud orognahay bay isgarab dhigeen xasan sheekh maxamuud orognahay iyo amirka umadda soomaaliyeed مدن محمد عبد الله فرماج يس قرب نيجين تشاينيز با عودينا يا تشاينيز ورانا صور نيجي هالسوقي وينين هالسوقي وينين يا حاسس شيخ محمود ونقنا هاي حاسس شيخ محمود اون قرانين حاسس قصلي او قبلين سعودي كاكت اوكي ياك قبر قاضي ميلاد قاضي وسجودي يا اميركم مد الصومالي صور قرب نيجين ها فرماج دكي نعين فرماج مقرر سي دكي كعررن فرماج ولا نعي حاسس شيخ محمد ورسالة رمضان بلا قدرة نبضي نولول وداد اسلام مسلم اوتو كدوي نبض يا نور داد كتاغيرا دوبلو هربود كوي وداد اسلام وداد مسلم اه وداد الهي كعب صدو بلا هذا كما بقان سوشيال ميديا هي بيا عيان او دواقيان او قيليان او ارديان او دوبلو ما عامسي ما قرش هذيا ما قرش ورسالي مغلا سالي مغلا سوسوق روح بدن او في عالم مغشان او قرح بدن سعود كي تقينا كما دعي اذيات تقيشت فاسل على ورابة او نم وينو او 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 لك ونم وين دي تدبا تنجر تيه كتنا بعدين تدبا تنجر عرور تيسي داعش اي كجران داعش اي كجران تقيشت وا فاسل درواوي فاسل دروا ilmihi u dhalay caruurti u dhalay ba daacish ku jirto wallahi waa bil ramadaan waa soomaarahay wiilki u dhalay ee asagu u dhalay waxa weeye diyaarada mareeka leeyahay yaa lagu qaraacay waxa lagu dilay siiriya lagu dilay waa nin argagixisa balagayso dalkeen waa nin argagixisa ilmihi u dhalay ya daacish yaa shabaab iyo argagixisa u dagaalamay mareekan way dhageystay codadkiisa la dhageystaa waa faisal durwawi ma doon fikra fiiso ma garaysaa way ku adag tahay sharcigii uu ka haystay wadamada finland ee scandinavianka waa lagu daba jiraa waa la dhagaysanaya aad iyo aad
الميسيبة اسكو قرحيي او مراكن دياردين لايهين كد لي داعش اهال لود لي دقيس وانين وين او تدبات الجري اووغا بوليك يا اووغا والله انا بنين اووغا عديك حطا يتداوري فاسل روائي اووغا ويسلقين عديك اووغا مساجد كدرا بل دقيس مرغام بالله اللي عديك اووغا حدا نكا نظيفتا يقول نظيفتا الله اللي اووغا يعابها مساجد كي كدران way tukarayaan way salaadayaan way soomayaan ilaahay bay gacmaha u taagarayaan faysal mirqaan iyo faysal dhurwa iyo mirqaan family dhageyst mirqaan family idaa caday taagayeen waxay tabayaan qabiil dhan oo soomaaliyeed oo boqortooye reer dhan oo soomaaliyeed oo boqortooye oo ilaahay boqortooye ka dhigay iyo idaacada ku dhagaya idaacada ayuu ku dhagaya wuxuu ku leeyahay waa reer hebel he waa qaxooti waradan fiktamer faysal dhurwa oo awowgay awowgay wuu tukada ma tukatid awowgay wuu tukada faysal dhurwa ariga awowgay misaajidku ku jira uu salaadaya uu tukada uu tukaraya uu soomaya tabaki bisha ramadaan ee barakees tabaki u dambeeya lagu jira adigu waa mid waad mirqaansan tahay waad he mirqaansan tahay ila cada taagatay reer hebel barcay waa lagu jawaabi siday taaba lagu wushay faysal dhurwa yow والرجالات كذا واقيس ورس على الرمقة كلت بلدقيش تعاو صفي عن ما تصفي عيد دقيشتان وإسال الله إلى عيد كذب الله في سوق الماي فسل رواية يا مرغان فاهم اللي دقيشت فيكت إذا عراه تاجتي إذا عراه يا تاجتي ند مالو البع الذين لفاض وضطع فسل رواية ولا فوق عياد وضطع لف عري يلا فجل بعض وضطع ولا يدلي بعض لا ولا يدلي دقيش فسل رواية الله الله يا مرغان فاميلي دقيست مرغان فاميلي يا فاسل درواس كاي تبا لكن تقبلوا حقيقه يا دبتو كرستاغ والله وبالله كما قبض وانا رن وحان شيغيو الهي هدي دنبي كو تاري الهي قعفي لكن وحا ان شيغيو يا وحان كادلي وا حقيق دبا جرتوي فاسل دروايو دروا فاسل دروايو لا فاض وضتا مالن والبيدا عدها تاغنتاي بس عرم كمر كي لفي دي أنا كقعد أري بين نقدين أري يجيل يلا بين نقدين فصل روايو دقيش إذا عليها تاجته ولا على عليها أو حلا ده يوال لا يدري ياكو دل بقرطية ده ندمان ولا بعايز ياكوش واد مالهم والبمر كاد أو يسو إيه أتواقيسو إيه أت على عليسو إيه أت بوقيسو إيه أت وذا تد محو هاي بعشان أت وذا تد إلا فه أت وذا تد وحاد لاداي وحاي ديلاي دوقبله وباي ديلاي باد لاداي حدانا وان عايتاميسا فاسل روايو مركات قحوتو كتلماميسي انا جانية مورغن واغاي لان ديراها اهايين اياد كباهو دا بالاسايسي اي بانان كماركي لغود ديري دكتا ايسو قبل لغو يلا هذا كاري جرتي سب بلا هذا نماذا هاي فاسل روايو انا جاني يا مورغان يا رجع عدمان عرب باوضي الهبل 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 عاتري واجي سيدي مجرى ساي كراني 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 بويا سدي سيدي بويا سدي مركي كدران فرت يا سول كمركو سدا السقود الله الله دير النمو بقيس فرت يا سول كمركو سدا السقود دع وسكسي دقيقة الله بدار الله مدح وين ومجرى ساي فصل رواية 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 قطيوك أدار جدرتي وقاركون ندكت هتسوق بريش إلا ورد ما قرحانية وقرحان تاعي أرد بيها إيسا نام كلون كإي وريح جكرت كدر جرت وريح فش الرواية ورجع أفك كسر تاجي سوى رجع اللفاوت والرمضان وإلهي وحدم بيقعف لك ولو جوابي وحنون كييد كلا جرسين إيش الله هنا نبينا هين والله ما قاعد لهم كل نرتب الرمضان بالقدرة فيصل فيصل على ورابه وحقوس قينا يا كعاكي يا دولتي محمد سياد بره وش غيري كعاكي يا دولتي محمد سياد بره يوش غيري وحوها كبليير اللي عليك سدوها رجيست فيصلوا والله تاريخ هذا الله يا قبلها كلنا شيء اللي بود درجره كوا كلنا شيء يا اللي بود درجره اللي وران درجره ذيكن إنا جاربة كورجر الله ونعرفش مورغان وانولي والله انا مرخاتي مرخاتي دنتي انا ابهره مورغان مانت 90 كيلومتر بو كوجرا 90 كيلومترز يو ميرش كنولي هي ميرش جوكت كوجرا والله انا بينه مورغان با اول اصوته او دريسكي عيدن كجنرال نيما ساوته او كابيريو كوفيد سدا او خيرتاي
oo u saal ka garabka u surad laan dheere dalay dhe adoo dhurwaa weeg dhurwaa waa faysal balan adoo dhurwaa leeg dhurwaa u eg dhe dhurwaa dhurwaa weegoo dhutinayo iyo moor garoo laan dheeroo sheerba weeroo garkaa duqbalow uu leeyahay oo kale garkaasoo kale loo shaarba leh oo gar dheer saa sida duqbalow dhegaysta sida duqbalow saa u gar dheer iyo adoo dhurwaa iyo kuwa adiga kula midka ah oo jikooyinka ku jiro hilib ariga kariyo hilib ariga hilib ariga kariyo dhadhamiyo wasladda ku hayo ku hayo cusbo ma leedahay ma garanaysaa cusbo miyay leedahay dhigo oo ma garanaysaa ma garanaysaa maraqa ka bada yaad taad u timaadadu usa saa usoo gashtoo gaariga gaariga aad ka furtid waa morgad waa laandheeranimo waa qaxooti weeye waa laga jabaaa war nin la ciilay baa tahay waa lagu ciilaya weli waa lagu sii ciilayaa ciil badan baa kuu harayada ilaahay baa boqortooyo ka dhigay morgan iyo raggaraad ku dhegantahay iyo duqbalog waraad ku dhigantahay ayar saas dhacdiid bay usax waa laandheeryaal soomaali maxamed oo calanka soomaaliyeed ku faanoo darajo gaarsiiyo markay gacanta ku hayaan soomaalinimada wallahi inay beray balagayso war hadduu gaariga saa morgan uga soo degto soo shaarbaa saa u maliqanaya faysalow faysal dhurwaayow dhegaysade faysal dhurwaayow saa shaarbaa u maliqanaya yaadoo laba yaryar oo magaraysaa xaafadiina ka soo qabtay gacmaha ku ahe morgan how inaadeer go'a inaadeer labadan baa keenay kii kalena uu maraqa dhadhaminaya maraqa iidkaa la gaarsiinaya cawaantan cawaantan jaahiliinta ee bisha ramadaan ka xisoon waaye hiidkaa la gaarsiinaya hiidkaa la gaarsiinaya waa la karkarinaya waa la daraysiinaya xanuunka la daraysiinaya waraa siyaasigoodii wey ka idaacadda tahay siyaasigoodii yaa idaacadda taagan oo caytabay war reerka war yaa dhegayso salaali waryaad u dhegayso yaa morga markuu saa usoo degto usaa usoo degto soo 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 ood ma garanaysaaye ciidan kumaan doosa garab ordaya laan dheeronimo kumaan doos saa u garda koofiyad cas ee saa u garab ordaya saa u gardasa dhurwaayo wado laba yaroo ilmaadeeradaana gacanta saa u wado maraqii iyo wasladii hilibkiina saa u wado yaad soo horsaagas taliye general cornel ma dhadhami mikaasa lagu dhiiti baaquliga intaa fila ilan waa rag la ciilay wey waa rag la ciilay dhurwaayo wada ciilantahay rag yaa haratalo nagarat ma lagu dhihi jiro luuraq yaa warhiidkaa lagu gaarsiinayaa mee sida taaba lagu sheega waraa ina gaari fadhigaad uu keen jirtay biyaha iyo biyaha musqusha ku galaad soo hordhiga jirta haa waa run wey xaqiiq weye waa ta jirta weye dhabta xaqiiqda ayar markay baashan wiilashan gacanta usoo gasho waa lagu jeclaysiinayaa maseer iyo ciil baa lagugu dilaya wallahi inana beerahayn wallahi oo bilaah tallah inana beerahayn mara labaatan sano iyo maalinka ka baxay ina gaaniya morgan iyo maxamed siyaad barre labaatan sane ka soo wareegatay ten years ka soo wareegatay waraa saasaas kaga daa wareeganaysa gabadhaadaad dhacaysa hooyadaabaad umusa magaraysaa umusa dooxaysa ghost city iyo waxaad ka dhigtay meel bahala galeenba dalkii soomaaliya ka dhigtay bahala galeenba dalkii soomaaliya ka dhigtay waraa cabdullaahi yuusuf baa idinka naxay oo maamul goboleed magaraysaa ee puntland haye baa idinka naxay intuu saa u fiiri yiri war waxaan cawaantan ilaan ilaahay ugumaba talagelin ba inay noolaadaan wallaahi been maa waa bil ramadaan wallahi xaqiiqda ka hadlaya cabdullaahi yuusuf alla jannadii hageeya waa helo janno jannadu ku jiraa saaka kuwii dalka burburiyeyna naartay ku jiraan kuwii dalka burburiyey naartay ku jiraa cabdullaahi yuusufna maanta jannadu ku jira waa bil ramadaan riyaan ku arkay ilaahay amarkiisa wallaahi been maa boqortooyadeen oo dhan jannaday galaysaa ilaahay amarkii waxaa weeye jannaday galaysa waa dad daacado soomaalinimada jecel wey waa dad hooyooyinkooda astura wey waa dad waalidkooda astura wey waa dad dariskooda ixtiraama wey waa dad magaraysa soomaaliya inay noolaata jecel wey waxay ku jiraan jannaday ku jiraan intii dariiq ahayd ee isbaarada dhigatay ee hooyada dilaysay ee bacda madaawadatay naartay kula jiraan saaka way ololayaan saacaddaas aad idala hadlaya iyo waqtiga way ololayaan because of qaaduca dariiq buu ahaa qaad ducad dariiq naartay ku wada jiraan fiiri cabdullahi yuusuf allahu naxariis intuu ka naxay usaa u firi yiri war waxaan ilaahayba uguma talagelin inay noolaadaan buu yiri waxaan ilaahayba uguma talagelin inay noolaadaanay wax xukumaan bu ilahay uguma talagelin cabdullaahi yuusuf oo dowladdii puntland ahay dowladdii puntland ahay iyo intuu saa u firiye wuxuu arkay isbaaro dhac iyo halkanoo magaraysaa 1995 baab faysal dhurwa oo gaaladii magaraysaa yahuuddii usu socda dhegeysta faysal dhurwa oo yahuuddi iyo israa'iil usii socdo kule reer banu israa'iil baanu nahay reer banu israa'iil ayaanu nahay ku hayo iyo cabdullaahi yuusuf axmed ar kaasu yiri waa la cadaabi wallahi nana bena waa la cadaabu yiri dadkan cawaanta
dad kan cawaanta waligood wadadan u talinayay wiir dad kan cawaanta ee si socdo wadadan waligood u talinayay talad ma yaqaanare war hoosteega dharbaaxo kor iyo waday kaxay Cabdullaahi Yuusuf in Baqaadi buu tagay in Baqaadi kayu tagay waxa lagu dhaariyay garoonka weyn ee kayu ku yaala lagu dhaariyay kitaab quraanka loo saar wariya war runta laga hadli war xaqiiqda la sheegi war siday wax yihiin baa dadka loo sheegi dadku way waashay dadku way waashan IDF lagaadadiba ka soo hor runta way gubi runtaas aan ka hadlay ee xaqiiqda uu duqbilow sheegay iyo kulan duqbilow hadhow waxay tan wallahi ana hadal ay ana ku darn waana waxaan ka hadlay waa xaqiiqo sadan sano ya maalku maxamed siyaad barre muqdisho ka baxay 30 years ba ka soo wareegtay 30 years ayaa ka soo wareegtay maxaa abdullahi farmaajo 2017 u yimid 2017 markuu yimid waka adduunyadii baa qosay caalamkii baa laga qosay wadamadii dariska baa dilayay ee u sujuudayeen ba sharaf iyo karaamo kula nool caalamkii baa deentii ku raha ee la dhacay ee la jajibiyay warqadii la jibiyay iyo ka cafi bal laga yeesh waruta laga hadlo siday tahay baa runta looga hadli hiidka la isgaarsiin xaqiiqda laga ilaahay wixii dambina naga cafi nololba waxa uu horeysay iyo light loshad waxa uu horeysay 2017 2016 xad sheekh maxamuud baa madaxweynaha gabdhaha soomaaliyeed buu gadanay il gabdhaha soomaaliyeed ee qaangaarka ah ee bikrade ee markaa qaangaaray 15 jir 16 jirka iyo suuudiga ka gadanay suuudiga dalka suuudiga iyo sidii arigi ka gadanay balagaysto ha waa gabdhihii yaraa soomaalida ee qaangaarka ah ee bikrade 15 jirka ee dalkanaga u soo kacay hooyada inay noqoto larbe ee wiilashana inay guursadaan loo baana iyo xad sheekh maxamuud oo madaxweyne gabdhihii tuu markab ku aruuriyay wuxuu geeyay suuudiga geeyay gabdhahaadii buu gadanay balagaysto sharaf ma lehna wadan dariso ixtiraamiya ma lehayn karaamada duyaan ugu may nooleenay waxay ku tahriibayaan liibiya iyo magaraysaaye badaha lagu dilay yaman baa lagu babiiray farmaajo u yimid adduunka dhan baa wuxuu yiri ala farmaajo ii geeya dalkii baa hagaagay nabad baa timid ra'iisul wasaare ruudi jiray ra'iisul wasaare kale kii jiray waxaa la baray cashir baa ila waxan xukunka waa u dhalasho wey waa wax u dhalasho oo ilaahay uu jiiniska dadka bil aadanka ku abuuro wey dhageysh dadka jiiniska bil aadanka ilaahay uu ku abuuro wey dhageysh ilaahay baa ku abuur labada wiil ee hooyada wada dhisay isku aqli maaha midna aqli goori buu leeyahay mid kalena aqli goori buu leeyahay dhageysh ra'iisul wasaare ruud ars wadad wada ars ku jiro wada cuqdadeysana wada magaraysay dhac iyo isbaariya booblaayo ku jiro facebook gibay iswada baheysanayaan bal laga yeesht facebook gibay iswada baheysanayaan bararaqdaas ku hayaan war adigu haddaad farmaajadii diyaad xukumi war adigu haddaad soomaalinimadii diyaad soomaali yaa soomaali kugu dawadi aad u baranaysa yaa kugu dawadi oo soomaali ay soomaaliya ku dhihi cid ku dhahay soomaali ghost sidigaagi baad ku noqonaysa waxaan la hadlay haddana dib ugu noqo waxbaan ma maraya waa ramadaan ma rabo inaan magaraysa aadi haddana hargeysan aadi dhurwaa war faysal dhurwaayow war daqoyo jaahilka ila nacas baa tahayan waxba la soconine somalilantan aad la ordayseed somalilan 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 leedahay cidku aqoonsan ma leh soomaali oo dhanba laba tuulaad ka degtaa laba tuul hargeysiya burcad ka degtaa aqligaagii niyadaada waxaa ku jirto dadkana cawaayihiin baan wax yaray tus dhageysa aqligaagi iyo niyadaada waxaa ku jirto inaad farmaajo caysi dhageys oo tiraada farmaajo waa reer hebel oo magaraysa garbahareybi ku yimid bal dhageysta soomaali hadalkayga dhageysta farmaajo garbahare iyo caabud baabuu ka yimid waxa weeye laascaanood iyo buuhoodlana waa walaalahay waxaan dili walaalka war adigoo jaahile oo weligaaba morgan iyo ina gaani ay ku gumaysan jire raggan goortay war dekaalay gaani yeera morganka aad hoos fadhidayeed magaraysaa gacbaha soo qaba jirtay ku yaraay kula dhashay iyo cuntadaad ka dhadhamin jirtay waa raggii waxan raggii dhashoodii weeye dhageysa waa raggii dhashoodii iyo tarankoodii weeye waxaan haddaad arkaysa aqal alla wuxuu waa anagu waa gaaniya ina morgan cajalad lagaba hayo ayagoo cajalad laga hin oo internet uusan jirin oo aan magaraysaaye wax laga duubiyo meel laga hadlaysan jirin yay ogaayeen oo adiga ku gumeeyeen gun kaa dhiga gun wallahi ina beenaan faysalow cuqdad baa halkaa kaaga buuxa ayadoon social media dir ayadoon facebook dir ayadoon bbc dir ayadoon idaacad dir yaa ina gaariya morgan oo ciidan eh askar eh yaa ku gumeeyey gun kaa dhigay yaad victim la tahay macadallahi adoo idaacad soo istaag war waadna walaalanaysaa walaalaan noqonaynaa dadoo dhashay oo noqonaynaa
واس سيج علينا عبود واقي الله سعارد يا عرقابي يا بوهضل يا كسماي يا جارس يا دبلي يا بقرسا يا جرو يا بوساسي يا قالكاي يا شارباه اسكسي دوق وانا مدارس موجد هذا نعيش انتو اذا عدا سوي استاقو حير واركوان كان بوليس كي استوى مدو البعانتا واركان كلام مقرسا يا بالكالتا البعانتا وعورالكي البعانتا انو لرش وعورد كان نقوي مقرس مجرتنا لرش وعورد كان نقوي war marahaan aanu la dhash waa urad kanagwi war ogaadeen aanu la dhash waa urad kanagwi hal hooyo hal aba dhalay alla wuxuu jaahil sala illa waa awaan gubaysa jiray illa waa awaan jikada igu jir jiray illa waa awaan maraqa waslada iyo hilibka ii dhadhamiyo awaan waslada hilibka iyo jiirka iga baruurta intii iga gooyo aan baruurta saxan yar ugu rido illa waa wax mag waliiba gun haawi gun haayti baa qul yar lagu rido lagu siiyo dalq lagu siiyo farwaajaa qoxooti ah xasheeq maxamuud bay qabiil ku taageeriya war waxan waxa waa taariikh dirta way waa taariikh dirto waligeed soo dirta way wallahi ina beenahay waa xaqiiqda dabta iska mirqaan waligaa iska mirqaan oo ida cadaymo tuqbulo ba soo istaagay hiidku ku gaarsiin hal maalin murti sheegay maalin dambe kugu cilmay maalin dambe itaa soo fariistay kugu cilmay laakiin waa ku xasuusin أوان كحسوسين إلا أنا حسوسته كهريواي رجيس إلا ساعة حسوسته كهريواي أرجو داي ورا أرجو داي أرجو بحي أرجو حمر اللي جاب برسي هرجي سنة اللي جاب برسي إسكع عرق عطية سكرة وصانخ وإسكع عادي يبقى كوارك أرجو كبحي سواري مركز سواري كبحي عادي يسباب بيري أو سباب بيي أو نك إسكع دقي أو سواري يدي عن قطرته كذي اللي ورطه الله شو سوال يدي عن قطرت كدي جاي عالم كحريش أفريقيا كذا مذو دن حريش إيرلندا راه كديكتي يا ده كديكتي دكم داكم مال يري هذا قش كله غضا ديا مال يري هذا والله غباب مال يري هذا كودي وقحوت مال يري هذا كوا فامن يا ده كديكتي نعيش حسوس توكلش أف وين أف أربعة جو لا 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 روتا لبوشي رواية وروتا لبوشي لقاها بغرنت نمكاس ما هلا نمكن عن كذا شيء إلهي لا أنت راه كذي والله إذا علاك بعلا المهر أووي وطري إيه والله وبالله طلله أنا وقرر سأقول بدل السوشيال ميديا صقر أنا ونو وحبان حير يا بنيش وحبان حير لكن هذا وانت السوشيال ميديا سافرس يا ووي يا أنت بقرالكم ناس سرقار يا السوشيال ميديا كعائشة يا إذا عاد ببلغ أول ما تي في عالمي يا ووي كعائشة تعرف لا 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 بنيش رجل ما هضلان رجل ما هضلان والله بيسنا هذا وحن والوجه وريني فيري والوجه وريني إن كوجه وريني أكو شقيا جب اللان يا بدلان يا سوالا وسمين لا نار لا نار بدلان يا بدلان يا سوالا يا جب اللان وسمين وسدح دولا ضوي أنا كو قصيا والو وريني عير وحن إلى هيبة كنيه دتكن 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 هذان إلى هيبة دتكن كنيه والله هنا بيني dadkan unay dadkan ahaadaan ilaahay waa ka dhigay ilaahay weeyna ee duuga sameystay ya dadkanay dadkan ahaadaan ka dhigay wallahi nabe dadkan inay dadkan ahaadaan oo ka cala cashid kuwana amaanta kuwana aad magaraysay dadkan ilaahay baa ka dhigay dadkanay dadkan ahaadaan wallahi nabe rahay budlaan bada maanaysa mar maalna waxa way majerteer yaad leed war waxan waad ku wareereysa dadkan ilaahay baa dadkan ka dhigay ilaahay baa dadkan ka dhigay كما بدلك وحاكم بدلك لكن حسوست اذا كهري ويو اذا عدى لا تاغن او مانو والبا والله غا حسونيا افري داي والله غا حسونيا دارود اوغي دارو اسماعيل بن عايشه افري سنجل داي يا تا اذا عاشف وي سياسي بكلي والله صعبت وريا دي لو صعبت بان حسوس بقول ليا هذا ابراهيم مرغان فاميلي يا بين لو شغو اني انا مورغان ايمان ما يرا عد ايش رقاش رق الى عد يماده ما وفرماج رج إلى عدد يبادان معه ورداري رج كليه أن كنا جن ودولا صعدوي أنا جي أحمد ويا داني كنا جن بلقيش إلى عدد ما يبانا حسوستي وتكاريوش وقحوتي ويا ومقرر سادك قحوتي جه مقرر سبق وريا قحوتي يا فيكتور هذا فيكتور ما اللي جوش قيس جر هذا فيكتور ما أو يلا فوته رجع اللي فيها كود صدق بروما رجع اللي فيها كودت اللي فيها لارديش إكو أذاك راه هذا المجال هذا جوجو هرجي سدح تاجن قرقة هذا دقتها مورج بس كله
مصبح جورج هاد ده جنتا إذا كنا وش جورج مورجوي ليش هرجي سد عتاجن حسوس تود كاري ويش مكت أما قال هذا دحجو أجورج عاجتو يد هيلب كده دم جرت هيلب كعبك وصلت يد دبين مدر مورجم مدر جاني وسجود جساس وسع جرت دور إلهي بكده محو هذه إلهي كهجد جوا محو إلهي عليك كهجد جوا إن الله سجوده إلهي محو كهجد كهجد كامد بيجي إلهي إلهي بالرجل وهيلي والله أنا بنا إلهي بأهيلي إلهي بالدرجة داسية إلهي بكده جاي إنك على عشرة every single day every single day إنك على عشرة أدو يسد أدو واخذت أدبرورتت أدو يسد أدو واخذ إلهي بكده جاي مرقارو مرقارو هذا الكي قادر ليش مرقارو هذا الكي قادر ليش هذا هو كودي ترى الدنيا أنت نوشة الدنيا أنت نوشة فير أنا هو كلامي الدنيا أنت نوشة نيادة هذا نيادة هذا ما لنا قال ما يصير هذا البهت عقود one single day مرغارو يضل كورس one وواحد لقطة شذوي وواحد قروب تمرك عن علاش كدر ليش علاش هو هذا المرك عن كدر يان مغلنا وحان مغلنا أنه علاش ودريادة وبغرتو هذا مكان علاش سكستان سياسة ده وطفر أنا إذا نسير علاش أنه كدر هو هذا وعلاش هو هذا كدر يا الله علاش قا وحال يري هذا أميركا الصوماليات باتين أميركا الصوماليات أياتين دتك الحكومة الدورة علاش أنا كدر هذا الكلام قلنا والله يبر عنا الدريات عرور توج يبر عنا فيري قبكاس علاش أنا كدر يا وحان مغلنا دواق ناي صوماليا مدح هذه باتين صوماليا مدح هذه باتين صوماليا يذكر حكومة الدورة ها بقرسة ها كان فعل قادر فيصل الرواء هكفعل قادن إزبار قروب هكفعل قادن عبد الرحمن عبد شكر هكفعل قادن عراسه كجرة وادر يد والله لنا بيرين فيصلوا وادعي لنان انت يدو يدن جرت وادعي لنان انت يدو يدن جرتو الدو يدن انت يجرت ان كورونا فيروس داد كورنا ميه او الدو يدن قف بلا هادن او سكوهرين او باباها النقط واقوني ويمد يدوي دقيش وامد ذوي أدويانا دماتو أي بابه نقطو أي أدويان دتكي كتر ترمان أي جبن جبن ناي نقطان وعقاروي لكن أنت أدويانا يجرتو إلى هاي دغون أي مراكن إيه إنجليزي يوروبي أفريقي إيش يجرت إيش ويلك بغرتو يا دكتورية دعوقي العراش مركو كجرو سدد بلاد مركو جرو عدك هو يدي أمغل عدك الله هذا أمغل وحاوي أميرك ومدى الصومالية باتاي مدح ذي صوماليا حكومة لهد باتاي هكفعل قاذن فيصل الرواء هكفعل قاذن حسن قسلي هكفعل قاذن دقيس وتطوى ذيرين مغلوي وسببت أذيو لا على عشيد اللو يشيد الله واقضي وسببت ما نتان كافو قاذنة أدتك وقدك تدكم داكم يمك دادوكش وسببت مركان عنك صور نوضو ورماتو الله فانايا والله أنا بني لقى حسون ماي في الرواء بالواري صاحب هذا يدار على سو لقى حسون ماي حان يقف كي قدولة ويسيد ما نسى وقت كذا وقت كان مقرس هذا يد ما قبل قبل حتى وانا كردت كسرتوي هسيد جاني يا مورغان وهلب كا ودم هلب كي والعيل باي مارك ربع قاب ونغري مقرس قاب وسين غري وجري سا وجوه سا في الرواء يو تارات اسماعيل وهلوي وهل هلوي الوي المي هو دلينا واولا لوي وانا مدحد الصومالي عروس ايو كجرى الله شيقا ولو وحيودا والله انا نبينه ساد اديغو هبر بغادي هبر وحوشي هبر كن ادو ليده هي هل ادو ليده يا مريحان ايو غادين يا دول بهانته يا مجرتين يا ورسغلي يا ليلكش يا يونيمت ايو غادين يا هلك تدبده سوالي نمبر 12 تدوى مليون نوا دار اسماعيل تدوى مليون سغال فير دقيش سوالي نوا سديد تو قبل سغال قبل اللي بدك بيش دارود بدك الا يبوه الله قبل الا يبور كدوبلي الا يبور كدورو الا بورك مقري ساي حقن يا قبل ده الا يبورك مقري ساي بسم الله الرحمن الرحيم دقيش الا هي مقري ساي من دوغو يا مرورو إلا يا مقرس الله مستعان إلا يا دسو السلك هذا بال يا مقرس هاي السلح هذه قاش كرتك جود وما جود إلهي وانا قد وسببت هذا نو أركن فيصلو سياسي انتو إذا فير كما عشوت
سياسي دات كان ووغي رير غودات كود لغانتاي ان مالي والبعايش ميادار تهل سياسي وانتو إذا عاد سوقا تداي ومضحوي فيري حاسة شيخ محمود ومضحوي ندل وحن إن الكلام ده وانت عشر بايدي باري نقيشت عشر بايدي باري وحاوي هيد كان لقرسير نقيشت حاسة شيخ محمود إيا شيخ شريف باي ماني ومضحوي ندل يدوي دل من سوالي سعوكم مكرفوكو قادانيا أنا هراب كله وحاسة شيخ محمود وانا مدحويني دلك سوالي سومري إن رجو كلا جاب سيين أو كلا لا نرى سيين بكون شجيع حاسس الشيخ محمود أو بلا هوية ورد سبعي ماري وحكولا أنا بيش هوية ورد سردون كسومالي وسومري وسامبروش وحكولا أنا بيش هوية ورد وان مدينة يا بيش هذا كله أنا سوشيال ميديا كشوط يا قبيل كعر والله وفرصة أنا سوشيال ميديا كعر أن سياسة الصومالي اللو كرهين يا قبيل كعر رودا ورقبيل كده بوقت هذا نيا وركده وروح أنا في رأينا ملا حد أي ولا ما سنة كده عطيه قبيل كشيء كل سوشيال ميديا صقله مع الدائرة حسويس يا وحكولا أنا هوي كفاني كعشرين صابت كيرش وابد victim the all victim all they are victim you know ما كيري بريك هذا كنوع ما أمريكان هذا دكانين تذكر مذوقة النيجروقة النيجروقة إم مذوقة أفريقان أمريكان كه they are victim بوليس بايستاجي بلاك معلم ها بلاك لافس مارا ودواقيا وفيكتم وبربة وطن أسكري أسكري يردو يستاجيو بلكش أسكري ير هدو يستاجيو بوليس الله قشط أو عدارو آه وايد باتاي ريسيستاتاي واد ريسيستي كراريشا وحاوي ومدو باراي بلاك بادي دول منيش سوال امتاز قدرت والله إنا نبيني والله وبالله طلع بالربدان بالقدرة إنا حقور رمت الشيغان ما انتقو طلق إلهي وحي الدم بها قعفي دادك السومالي يجو dadk Soomaali iyo jogood waa wada victim yeyka victim qii tuqbalo iyo magaraysaa laan dheeryashas iyo moorgan iyo gani iyo xamsiyad bari farmaaji magaraysaa you name it allah allahu akbar you name it waa victim aniga ma arkin meel miga arkin am xamsiyad bar am dari market waa wada victim waa very victim marka saw arkan duriyada boqortooyada markii soo wi kuleed aniga ha muxuu sabay maxaana ana ila allah sabay maxay ila allah because darood baatay wallahi rabbi because darood baatay daro ismaaciil baatay saasa ila allah subax ha sana ila allah subax ha wa victim wa ma garaysay dagaysta war ma da xaqiiqda laga war dowara fasad ruwaada ma tuu xal dareysiraya idigu su'aalada kale ana ka wadoona insha allah inta dawladda ka dhamaanays haday dhamaatan cid la xukumi doonaan waan arki doonaa ciday cid la xukumaan arki doonaa إلا أن الله كله حري باش عدي حكماري عدي مدعوينه ونقضان بان فيرين دوني السوال إذا ودي يا ماشي وسعودية قابك يكاد يجاني قبيالات ثم والله والله مقدس هالس كسارة بقول بلقيش أنا أدار أسمع الماركين أما أدار أسمع إلى برتاب قبر دار أدار ما تهاي قبر مرغان فاميلا من سبارة فاميلا أما مقرر سات توكس فاميلا كسجد وإسلام مركب مركب ساكو أركان إن هذا وايت بلاك مقرر سات وايت أتاي أو بريتيش أو يوروبيان إن أتاي وعور مركب ساكو أركان هذا daro sa isla markii victim galay iskala hoos iska qarnufanay tuugsi garaysa mirgan garaysa isbaro mirgan dab al mar la ismir wal soo qarnufanay kas kulay mujdaha naqta darood wi markaas isla markii iskala ilaahi ilaahi ba ilaahi ba darajada gabad wiilka ilaahi darajada kani ilaahi weena adduyaan ugu talagalay dad hada cadaan kari madawga mise isku mid noqoraya isku mid noqor maayaan wali wan isku mid noqon maayo yaa magaraysa markuu saaku war yaa isla markii isgali ki doorka ki haa wiyaas taabaray samarka hore waa darood wi maxaa waxba kuma wax aad ku sabay sabay yar tabajir wa isku bilaa Soomaaliyad bad Soomaali ma yaa surust isla markii madax bay ka dhigay ilaa wax natural wa diis aroos markaa ku diro yaa lagu sheegay magaraysa adiga dhagays u fiir social media soqol social media gal kuwi wax yar yaraa halqa loo turay garaysa kuwi wixii jufur jaafo dhan boqortooyada bay ku socotaan walaa social media furs boqortooyada bay ku socotaan jufur jaafo dhan hata sheekhaal oo iska kitaabada akhriso calooshan siino garaysa guriga horto fadhido ya hawiiska martiira ilaabiska noqoto war maxaa boqort waxa marka kreditka weynaan anagu siino weyn oo ruuta laga fisiruu wuxuu la dhawaaqay victim leey adigu daarood markaa taa daaro Ismaaciil ilaahay baa ka dhigay masuulkii Soomaali ka dhigay ilaahay baa masuulkii Soomaali wallahi ka dhigay wallahi oo billaah talla masuulkii Soomaali ka dhigay why sweedi why victim muta taa idoore joogto Hargeysa joogto iyo ka idoore Hargeysa joog daarood markuu maqlo muxuu victim noqdaa weedi taa raxweynay joogto bay dhaba joogto iyo raxweynta ka raxweynay gaajo markuu daarood maqlo muxuu la xanuusadaa sickness muxuu la xanuusaa
ويدي كراوية كوفانة حتى ناس كوفانة أو كل قحطينا كادي أو مقدسة كاسر حتى لو فيكتم ويا وحكومة سا عصورة جا قادسة ونقالة ونقالة عصورة جا قادسة ما حد يقصد عصورة جا واسقى كل هاد قحطينا كادي ليش وحنين حقيقة ومد الله شجعوا سيدا لوكرست والله هنا لقب بسكورين لقب بسكور ما إنا سيدا تاي لسقو شجعوا وحليش درسي لقب بسكور ما أوفر سوشيال ميديا social media qabaylada soomaaliyeed ee social media soo galo had hatta madiban ku dar qolada madibankay oo hadda xamdi walaashay wadash iyo balaayoodan iyo doorodan iyo hawiyoodan iyo raxweeran social media u fiirso yey ka eegay yey ka dhawaaqayaan yey ka ooyaan yey magarreysay iyo islaaya waa un beesha buqortiyada la ugu isbaac daro isbaac isbaac el jawrti u bi ka wadooniyan saay tawfir yalla yaan ku ruuxan war waxan maxaa والله سرية الله يفرجك مقال هذا سدقنا من يابلس هذا تيرا إسكا شخاله مساكينة وإسكا تقصتو تكمل هذا مرس يتيرا هويه مقرر شاي إسكن هذا قدو من ديو كي يلاني يمديرا مقرر شاي إساقو إسكن برقاصن الكي عزادة ما ميل فريان بقبر بقرطوي ودارس وعلى مجرتنا ومرعانة عمرو بهذا سوقلش مرك قبل سوق سوق شو يا مرك ساعة عرفتوا يا ضرب وعرفين isla markii dadkaas masaakiinta way isgaliyaan to hoos ka fiiray suugaas hoos iska qorfa magaas xilay waa wada fikta hoos tu koro fiiri kartaa mar waa waxan waa darajo ilaahay dadku siiyo saanta u fiirso saa u fiiri kar mar hoostaasay ka wada qanuunayaan hoostaasay ka wada qanuunayaan xilay oo xaraay waa da daroodi naagtoom jirtay naagtoom raaxay naagtoo gaaday naagtoo saway darood kanna nin iyo naagna kala garan raaweyn kala garmayaan wallahi been ma nin iyo naag daro isma ilaahu mu qoy jog ilaahu mu kufur jog ma kale yaqaanaha wiya wixii waxay yihiin iyo waxa u kala baxaan iyo qaabka yihiin kala garan mayaan saan boorka ma wiya taa war Soomaali ba taa calag Soomaali isugu baan ka wiil lagu qudsay ma dhubaata ma wasagali ba ma leel kasa ma magaraysa ma Yusuf daarood ba ma ogaadeen ba ma barreexaan ba ma jirteeb baata bkas waxan waa cadaanka sida loo kala baxay الله أكبر ورحمه الله إلهي وحي الدم بهاك عفي عندك وحد قد به لك حقيقة للشيء مركة وسياسي وسو استاقو إذا عدى سو استاقو فيصل رواء ويرا هذا واقع حوتي والله نوصن أضي بقرطو يدن كو جوابين سياسي بقرطو يدن أوسو كو جوابين تقبلو بسيت هاي بحقيقة الدول استاقو ورمالك إنا قاني إيا مورغن مورغن إنا قاني مركة يهرقيسو سيدا يتايد بحلالة قعمها وسارتان بقرطو يدن أي ساو دكتانا درجة كوسحاتها oy u saal ka u saarant oo adiga tuujinaysaa lagu hoodo u tuujinaysaa oo leeda general corner general duriyad war walaan dareyash asal leeda ee lagu diro ee jikada ku dirtida garaysay marada yaray baashinta xirta leeda helaleeyay helaleeyay ba ya tan aad karayso hilibka jiraysa war ka taa war cornerki war ka fogaad war cornerki wala war ka tir ka tir war marag ma karay cornerki baa looga adoo saxmo wato magaraysay gaaban de gaaban ilaa faysal waaska asaas saxmo wato gaaban yaa ina gaari oo loo dheer yaalo sharbo weyn morgan yaa adoo orday nikine oo heesi de heesi wuliga wala heestamto waa kwaay oo heesi yaad magaraysay soo dhigta saxmadi saxmadi soo dhigta magaas saa u fiirsa jarale ma macaan macaan miya ma karay nisuga yaa tahay cornerka inuu yiraahdo hilibku waa okay noloshaada adduunyada ilaahay baa saa kugu talgalay faysal dhurwaayo noloshaada ilaahay baa sidaa kugu talgalay inuu ku yiraahdo cornerl gaani iyo jarral gaani iyo jarral magaraysa jarral morgan inay ku yiraahdaan fusul xataa hadal laguma quro waa dadda ku heesiya bahdilaada ku heesiya ku raacaysanaya maanta say tahay baan ugu raacaysanaya ku jil karay raaxan waraa isku darajabanaya حتى كوفس وروحان مركان دو انت سالون با وركالي ور سوماليي ور ورالا نكون ور هورا وسخن ور عالن كنو ود ور سوبال نو انا وكره ادي وخلا وا عشوره ونوكاله عشوره قالس ونوكاله عشورته مقدسه قال ونوكاله عشورته ادنا قالس ونوكاله انا ما حكره ور ورال كالي ور سوماليا ور عالن كني كره ور سوماليا كو فان ما ونوكاله على عشوره قال ونوكاله وادي قالس ونوكاله وادي ورته ونوكاله ور انت لسيه horta la soo sheegay dawladdan wax yaraba ka harabay insha Allah dulay raado ay ma taqaanaan sida kreditka loo xaqdo laakiin waa la idin barayaa si Soomaaliya u hagaagtay mid u noqoto kreditka sida loo xaqdo iyo taariikhda meel loo dhigtaa la idin barayaa faysal uu de jahil baata marxaan dul baanta wada wada dhashay marxaan iyo dul baahante waa dad wada dhashay waa sida garxajiska adiga habar yoonis iyo ciida galaas ku tahay yey marxaan iyo dul baahantana isku yihiin aqligaaga yu ku siinin
aqligaaga yuusuf ku siinin habar jacelo yaa ila dhalatay habar magaado ayaa ila dhalatay habar awal yaa ila dhalatay dhulbahantan xukumi warsangali war warsangali iyo dhulbahante waa daraawiisi daaro ismaaciil wey waa boqortooyadi wey habeenna ha ku fikirin saacadna ha ku fikirin waqti yar oo sakana mir ena ha ku fikirin inaad nin dhul daarood ismaaciile ma niyadaada hagi nin daarood ismaaciile yaan maalin xukumi now anuba ku xukumi anuba ku xukumi ood hilibka waa soo socotaa hadar hasugu weyn inaad magaraysaa faysal wado buumayar wato heleleeyay halalowaay hilibka kariyay halalooyay kway way soo socotaa hasugu weyn insha allah goor dhow way dhacaysaa insha allah dula wixii dembi ilaahay iga cafiyo soomaaliya ma ogiya wax kaloo inaad deeqo wax kaloo inaad deeqo oon qaadan karno walaahina is jir haddaad maalin walba idaacadda la soo fariistaan raxweyn la soo fariista daarood baa dhibaateeyey oo isaaq la soo fariistaan daarood bay dhibaateeyey oy hawiyi la soo fariistaan daarood ba canshuur iga qaatay oy qabaaladii 4.5ka social media la soo fariistaan wardaanagu ilaahay af buu noo yeera waxaan waana kaa kardhid badanna buwaag dhar intaa leega waxaanaysana taariikhdii aan soo samaysana awowyadan iyo dadka naga noo soo sameeyeen ba halkaa la soo fariisan karna haddana waa kaa xishoonaynaayo annagii baa soomaalinimada kugu qasbeen oo waxaan ku leenahay war walaal calanka qaado war walaal soomaalinimo waxay noo dhaamo male war walaal calanka kor aan u qaadno oon soomaaliya kor geyno yaan ku leeyahay dhegays soo soomaaliya aan kor geyno adigiiyo kardhid walba weliba qaxootigaa lagu geeyey waan kaa fiijinay muqdisho adoo waxaasoo dhan aan ku ogolahay oon ku leeyahay magaraysaa war waadi fiijis yaas qaxootigii baan galay waa runta adaa kaa socar isokay les hadaranaba isbaaradan aan kaa qaada isbaaradii baan kaa celcelina kaa qaaday isbaaradan kaa qaado oon magaraysa halkaa kaaga tuuro oo kaale muqdisho aan marina nuurad aan marino qadca wax cad iyo dhalooyin aan ku dhejin oo soomaali ha socdo yaa haddan markaan nuuraddii wixii ku mira ku qurxo yala unukaale kanafiil daraqaad unukaale cashuura iga qaadays muqdisho adigu kure unukaale kanafiil daraqaad unukaale unukaada la jooji wax soomaali noo dhaam oo soomaalina mid ka dhigan oy soomaaliya hal noqot oo calanka naga weynaa uu soo noqd oy sharaf yeelato oy magaraysa cirkaa la mar nin walbiyo aqligiisa markaa haystaba war ogolaa sidii faysal inaad dabagaabintaa ii xirtidaan hilibku u karay wallahi been ma dabagaabintaad ii xirtid sidii faysal cali waraabe faysal ruwa inaan jikada ku galoo korneelaa magaraysa war waxaan ilaahay caloosha caloosha markuu wiilka daaroo ismaaciil ku jiro caloosha hooyadii markuu ku jiro ee uu 8 bilood jiro yaan nolo waxyoodaa waxaa la yidhahdaa war waxaa tahay madaxdii soomaaliya tahay war duriyaddii daarad ismaaciil baa tahay xukunka dalkan adaa iska leh dadkan adaa xukumi ha ka ficil qaadanin faysad ruwa ha ka ficil qaadanin xasan qoslaaye ha ka ficil qaadanin sheekh shariif ha ka ficil qaadanin mid kule uma wallaahi ha ka ficil qaadanin hogaami dalkan wad soomaaliya calankeeda kor u qaad soomaaliya iyo calooshana ku jiraan maqlaa dhawaaqaas caloosha hooyaday anoo ku jiro yaan dhawaaqaan maqlayaa laleeyah dalka hogaami dalka hogaami ha ka ficil qaadanin faysal ruwaa aduu kuu shaqayn doonaa ha ka ficil qaadanin xasan qoslaaye aduu garaysaay muraydaha kuu tiri doona waxaasoo dhan waa wax aroo dhalanin aan soo maqlay wey oo lagu soo babay waxayna hiidka la gersa war waydi salaamaya wixii dembina ilaahay iga cafi faysal ruwaa maanta iyo kuwa taageerawa siday tahay hiidka uu gaaraya soma waa 40 minute baan maanta ku landheeray anoo daro ismaaciil 4 years bay soo laandheerinay 5 years yay soo laandheerinay waa 4 years 30 minute keliya yaa maanta la wada bakhtinaya ciil iyo maqaraysa calaa loo bakhtinaya war waxaan daaro ismaaciil baa la yidhahdaa wallahi nana beene asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.